شماها وحن ومقرانا يسايوحا وكالايا ومقراتي دنبا اللي هي ودقال بان مسعودا وشيكادو نوحي قصو بلاواتي وقرانا ناويل كيرا اسكاريقا هاي ورياها هاي قروا الوحي راي يقو نوحي أفضوبتين نيكان إسلا قرلا وحا لغو أفضوبتين ساقلا نيكلا أوليا أو فرمي مقرانا يسايوحا ويالك الشقية نيكي أوليا ها وحن ملايلا يعدين عمد حويلو ها نيكي لا وحوا هادين عا مقرات الولايشن المديانو ويقول كسلما عمتي بول سوزي داي وحن ملايلا ياسب دور ساعدود بوبا مقرات إيه هايستين سلما عمتي بول سوزي داي وضيال باقلي وحن يباشا يانا قبيل لغتين يانا هو سلو دا دجين مركا طاتك الشعب وينها يوخير بتلان يوشعب وينها ريد بريد يوكوا ريد بوس صوت با وحي يسكر عسيهين وحان إلي خلط هاي نبا كان ودان وانا خلط عد دولد نماذ ونو مقران إساي وحان لغسو ودو لغسو عانا مالا با يسكو تناسل يو دولد دابا إن الله شقيو مركا دولد دي إن لغو تاقنادو وليبا وقت حاضر كان ودقال حمق يجبتو mid yar oo magaranaysa hatta dibka kaliya ay sameyn karto hadii ay wax dhacaan wadankii cash ma yaalo dadkii lacag jeebka kuma haystaan hadii hatta korontada goola dadku waxay wax ku cilaan oo waxay wax ku gataan meelayaan korontadaas hadii ay golis hal maalin xilmaato hadii hal saac xilmaato waxa way waxay dadku wax ku gataan ama wax ku waxa way ku soo adeegtaan meelayaan marka waa dhibaatooyinka dadku hadda dibka waa uga sii nugul yahay sidii hore marka waxaan leenaa cid kasto oo dawladda ka hortimaada afar gacmood iyo shan gacmood in la galo baan aaminsanahay laga soo horjeeso hadlina magaratay laga soo horjeeso budlaanta lagu caalamaleeyo dadku ilaashadaan aanan edab daro iyo la aadin magaranaysa wax way isku taag aan lugo soo qaadan hadba magaranaysa lacag waana suurta garan maalmahan waxaan lahayn gulku asadoo kala hadalta waxaan lahaa taliya loo magacaabaya taa alxamdulillah dii taliya loo magacaabayo mala wuxuu islaaday ninkaan hadii ka fuqoo suuciid haa sii daayo isaga ku dhagan war ma isaga ku dhagan uma baa ogeyba taa madan ya marka arrimahaas iyo wax la midaba ma garanaysa ummadu ma aqbali kado waana idinku soo wareejinaya fiiladeeduna waa intaas waana in islaama saaxiibana ma santiini taa qofna ma haysto lacag ma haysto wax wax lagu gata ma jiro qof shirin gacantisa ay ku jirto ma Soomaaliba ma shaqeyna dollar aroogan oo dollar aan dadku ma haystaan walaal dadku waxay haystaan waa dhow dollar oo intaqaanaayay waxa mobilada ku jira oo inay kala maqoortaan hadba wixii ay rabaan si yar yar ugu sameystaan ay tahay marka haday korontadaas tagto ama golis ay hal mudfac ku dhuftaan laftirkeeda dabaqa magaalada ku dhex yaalla haday ma garanaysaa ay bahalkiyo haday dadku waa kan yahay noloshu waa sigwayn waa istaagaysaa noloshu gabi ahaanba waxa istaagaysaa nolosha caadiga oo dadku isu noolihiin ba istaagaysaan la rabo in dadka qulqulato lagu sameeyo waa ka soo horjeedna sababta aan leenahay waa in noloshaydu waxay ku jirtaa in ma taqaanaayay ay sidaa noogu socoto ugu yaraan sidaa ay noogu socoto magaranaysa dadkaanu ayaga iskood isaga nool iyaga iska xamaasha iyaga danahooda u bahalkays canshuur baa laga qaadaa cid wax ku soo celisa ma jirto dad soomaaliyeed gebi ahaanba meela joogaan in haddana ciidan la yiri amniga dadka ayaad sugaysaan ay noqdaan organization siyaasadeed oo dar ku dhex yaala deegaanka oo raba inay goonidooda ula koox koox dhahan wax macquula ma noqonayso mugta waana wax xitaa ma taqaanaa wado laga yaabo inay wadooyin kale oo badan nagu rido oo ma taqaanaaye sideeda kale u abuurmo oo jirfaa jirci ah hal wado weyn waa noqon karaan halaaga mugta marka saasan ka soo jeedna walaal waana ugu raacsan aad iyo aad ambaasadora soo dhow walaal iyo Puntland hal qodob oo waxa sababaya iyo hal qodob oo halka horta arintan inay dhacdo soo noqnoqoto waxa sabab waa dawladda Puntland baa sabab u ah iyo odayaasha dhaqanka waana sababaynaya hay'adan hay'ad dawladeed bay ahayd madaxdi Puntland soo marta ayaga waxay ka dhigeen meel family leeyahay oo la kala dhaxlo sida shirkad private loo leeyahay laga dhigay taas ayaana markii hore sabab u ahayd in arintan xeerkaas timaado ciidankan hadda sida u shaqeeyana waa baara military aan cidna ka amar qaadan oo ma aragtay waxay noqotay shirkad private oo family leeyahay ilmadiyaana leeyihiin arintaasna waxay khatar ku tahay ba aniga qaba waqtiga dhow iyo waqtiga fogba jiritaanka iyo midnimada
iyo amniga Puntland intaas oo khatar ku taa qof kasta oo Puntland wax la rabana uu isticmaalayaa nimankaas iyo in ayaga ay dadka raahmad ku haystaan xal arkaas oo wax walba ayaga ay rabaan loo sameeyo ayagu ay ma aragtay ay danahooda uga fushadaan iyo inay rakaato dadka ku haystaan iyo in meesha laga saaro horta intaas ay arrintu ku soo ururaysaa maadaama dowladdu khaladka ay sameyso odayaashii dhaqanka especially odayaasha dhaqanka gobolka Bari nimankan aad bay uga aamuseen waxba kamay dhihin waagii dhowe dagaalku markuu dhacay mas-uuliyaddii dowladda dusha laga saaray dowladda ku hoostirtay meeshii noqotay odayaasha dhaqanka ma aqan ma ka baqayaan nimanka ma ilaa asuubay ka baqeen ma awood badan bay leeyihiin ma xiriir baa ka dhexeeya ma aqaan taas ilaahay ba og laakiin kolley kamay hadlin dhibaatadii gobolka ka dhacday oo wixii loogeeda dadku dhinteen oo si kasta magaalada Duqeyn loola dhacay odayaasha dhaqanka shib bay ka dhaheen marka sabab baa tidhaa uga aamuseen iskamay aamusin mase xiriir baa jira mase baqdin baa jirna mase waxyaalo kale xiriirinaya anigu ma aqaan sababtaas kasoo baaray hadda iyo xal hadda anigu waxaan kula talin lahaa Puntland waxaan kula talin lahaa inay dagaal meesha ka dhacay waana sababaynayaa anigu waxaan qabaa arrintaas in loo kala badsado in dadka la isugu yeero odayaasha dhaqanka loo yeero waxgaradka loo yeero nimankaas la dhaho xalka keena haddii xal keeni waayaan la sii wada jira in loo wajaha arrintaas oo markaas wax la isku ogyaha ee noqoto laakiin arrintaas siday dadku u dhigayaan inaan la dhihin hebel iyo hebel baasayo dowladda iyo niman kala isaya ma aha waa dadka reer Puntland dhan bay saameynaysaa iyo soomaaliya guud ahaanba boosaasi magaalada kale waaye boosaasi kaliina maa nimanka xitaa gaalkacyo jiro way joogaan iyo qardho meelo badan bay BSF joogta hadda anigu ma aqaan sida xiriirkeedu yahay iyo sida isugu xirantaa ma garanayo ciidan waxay ahayd tababaran oo fiican laakiin ciidanka waa lagu ciyaaray maadaama hogaanka xumaaday hogaankana waxaa loo dhiibay dad aan khibrad iyo waayo aragnimo u lahayn iska dhalinyaro ah mar ciidankana mar hadduu hogaanka halaabo waa sida hadda ku dhacday kuwa soomaaliya oo kale wax faa'iida male amniga khatarku ciidanka sideedaba hadduu ujeedadii loo asaasay ka leexdo asagaa ka xun inuusan jirin baa ka fiicnay hadda ciidanka soomaaliya waxaa ku dhacday hogaankii baa ka xumaaday hogaanka marka ka xumaadana ciidanku waa isku dhex yaacayaa hadhowna waa nin tababaran oo qori wata oo dadkii ku dhex jira marka ninkaas laftigiisa amniga khatarku yahay oo lasita dadka anigu marka waxaan qabaa dowladda kula talinaa inay nimanka xabad la aado laakiin talo ay la aado haddii xabad la aadisana inay noqoto xabad ay ku raynayso maxaa yeele haddaa intaad qalalaaso uruurisid oo dad isku kacisid oo dagaal abuurtid aadan haddana soo aftari karin dee waxaa looma baahna waxaa la rabaa dowlad markaas tahay haddaa awood isticmaalayso in awood la hubo ay tahay lagu tusan karo waxaa xasuustaa waagii hore dowladda soomaaliya waxaa la dhihi jiray anigu soo gaarinay waagii hore dadka waxaa arki jiray soomaalidu moogtahay waa adduunka dadka marna maskaxdaa laga maamulaa marra baqdin baa lagu maamulaa maxaa lahaa marra waxaa loo maamulaa maskaxiyan marra dadka waxaa lagu maamulaa in dhaqankooda la bedelo oo maskaxdooda iyo dareenkooda lala hadlo dadku marka haddaa rabtid inaad baqdin ku maamushid dee waxay ka baqaan baa la tusaa waa inay ishooda aragto dadka baqdinta lagu maamulana dee ishooda hadday aragto ma aragto ciidan balaaxoogiwaxaa waa hadda shabaabba saasa isticmaal dhulkooda amni wuxuu ku yahay dadka baqdin bay ku maamulaan hadda marka dowladda haddaysan dadka baqdin ku maamuli karin oo laga baqayn oo jilicsan tahay anigu waxaan qabaa inay talo u noqoto oo arrintaas wadatashi lagu xaliyo nimankaasna runta u sheego weliba dadka dadka ugu dhow oo saaxiibka laa iyo familka laa inay runta u sheegaan ay dhahaan khatar baa nagu tihiin sababtaas khatarka inoogu tihiinna waa idin sheegaynaa haddiinaan xal kale keenayn walaalayaalow idinkoo raaliya oo waxba idiin qabay nadaafa qoryahana iska dhigo intaas hadda sheeko yar baa idiin sheegaya hadda kahor waxaa dhacday waaba waagii Puntland markii la asaasay waa 12 nin baa meel waxay dhigteen isbaaro laamiga weyn oo Puntland dad isku xira isbaaro dhigteen marka waxay ku heshiiyeen inay baabuurka leexsadaan oo maarata dadka halkaa ku baadaan marka waxaa la maxaa laga sameeyana dhowr baabuur bay leexsadeen markay dhowr baabuur leexsadaan ayaama hawshu ku jiray ayaantin ba xalay nimankaa maxaa laga yeelaayo adi nin baa yimid nin baa marka tala keenay
نبقى وعيين نوكا يبقى مكان محتوى أسعارنا أرسل دي محتوى الله هي على أسعار يبقى مكان بقى محتوى الله أسعار دل بالو ولا حكومة لكن فرصة بالسيني وحال دل بالو يكون حكومي ريتنا هلو بيجي لكن هل شردي والدي كده يعني دل هذا بريها استبدال إذا فرصة سعودنا على إذا أرجع دل والدي كده يعني هذيك الدل بالو حكومي وضيع شو دينه ولا قصدي لماذا يصير بيكون بابا؟ نيل دم بوش فارد في وعلى وعلى نج يعني كنا يصير بأمل يكون نقول نمان كنا وعلى بالبعد مرك نك ما شاء الله إله بس أحد في فكر في عمد كير وعلى وربوليتيشن أنت أستاكل بس أنا يعني وحلق صار صور كواد سلام يا ورئن وحول شيء يا ما كان وهذا كرت لكن